ereyga ah ciidanka Soomaaliland ha baxo ciidanka Soomaaliland Soomaaliland ugu cadaw ka ilaalin dalkiisa ilaalinaya kamana baxay Soomaaliland uu daafacay shirka madax dhaqameedka ee laas caanood ka socda waxaan ka rajaynayaa wixii laga rajayn jiray ee caadada u ahaa madax dhaqameed kasta dad kasto islaama cid kasta oo wax garanaysa shirarka madax dhaqameedku iyo odayaasha fariyaha wuxuu ka taliyaa mar walbaan daabad wadajir midnimo iyo in fidmada laga hortago kama duwanaan doono shirka laascaano waxgaradka iyo islaamka isugu tagay si aan u arkaayo in ay soo saari doonaan wixii dalka jamhuuriyadda Soomaaliland dadkiisa iyo dalkeenna u dara oo ka hortaga fidmo mooye kama filana inay balaaya ka soo baxo dowladda Soomaaliland oo maanta madaxdeedu halkan fadhido hadday tahay fulinta iyo xeerdejintii shalay aan kula joogaan anagoo dhan waxaa u diyaarinahay dhibaato kasta oo jirta wax kasta oo dowladda laga tirsanaayo inay si nabad ah oo walaaltinimo ah oo la wadaago oo loo siman yahay oo nin warwarhaygiisa keeno aynu kaga wada hadalno oo innagoo midaysan oo waalnimo iyo danteenna iyo walaaggeena ka shaqaynayna aynu nabad xaalad ku soo celino waxaan ka soo horjeednaa haddaan dowladda nahay qof kasta oo sharciga fidmo wada qof kasta oo balaayo horseeday qof kasta oo diidan nidaamka iyo horumarka arrinta lagu celceliyey ee dadka lagu dagaal geliyey ee dowladda dadka dishay waxaan leeyahay dadka arrintaa rumaystay waxay u baahan tahay arrintaa xaqiiqadeedu way hor imanaysaa inaanu isla helno in Soomaaliland waxgaradkeeda arrintaa la dhacsiyo wada iyo dowladda ay arrintaa ku eedeynayaan fagaarihii ay ku soo bandhigeen ka wada hadlahayeen inaynu isla gaadhno ee cadowgu tuudooyo isku keen jiro in aan loo dhigan ogolaan ee ninkii qaba Soomaaliland dowladda waxay yeeshan caddaankeeda kuwaraban kii dilay oo lahayo oo muuqdee inaad halkaas kuto laakiin aan loo dhigan ogolaan kuwa fidmadooda waxaan leeyahay dadka reer Soomaa maanta dhibaataha jirta waa inaynu nabad ku deganaa waa inaynu magaalada deganaasho ku soo celinaa waa inay caruurta iskuulka timaadaa waa in ay timaadaa cusbitaalka iyo adeegiisi la helaa waayo deedsano aynu maanta dhibaato gudaheen u galaa ma jirto ereyga ah ciidanka Soomaaliland ha baxo ciidanka Soomaaliland Soomaaliland ugu cadaw ka ilaalin dalkiisa u ilaalinaya waa ereyga ay soo tuuraysay argagixisada doonaysay inay meesha fidmo ka rido iyo buur oo loo baneeyo ciidanka argagixisada iyo kuwa Soomaaliland dubna u ilaalinaya kamana baxay Soomaaliland uu daafacay waxaan ku soo gabagabeynayaa baaqa nabad ah oo inaynu waxaynu wada fulinaa dhammaysanno oo dhibaatada hore uga baxno ayaanu diyaar u nahay waxaan u mahadnaqayaa dadka nabad ka shaqaynaya dadka arrintaa aada iyo aada uga dadaalaya waxaa ka soo noqday shalay guddoomiyaha golaha wakiilada oo hadda halkan ka hadlay war wanaagsan iyo waayeelnimo iyo si loogu hawlgalo oo aada iyo aada isu xakameeya cid waliba ayaanu ka wada hadalnay taasaanu ku shaqaynaynaa ciidamada Soomaalida waxaan ku ammaanayaa inay muujiyeen inay cadow wada dagaalamayaan eeray dadka Soomaaliland dagaalamay waxay muujiyeen inay reer Soomaa dadkooda yihiin oo xanaaneynayaan oo iyaga kuwa dhacata hordo ilaaliya ay yihiin ee aanay iyaga u quuri karin wax xumaan ah iyo dhibaato ah way dhici kartaa marar badan oo isku dhacaan ciidamada amniga iyo dadku meel bay hargeysa ka dhacday buray ka dhacday heergaabay ka dhacday booramay ka dhacday waayo maxaa dhaca maxaa dhacaya dadka maxay arrintaas u dhacaysa waxay u dhacaysaa marka mudaaharaad iyo safgare oo imaado ee dhalinyaro iyo dad xambaysan duminayaan dowladnimada iyo hay-adihii dowladda ciidankeenu waa ka hortaga waan u dulqaataa laakiin ma haysano qalabka la yidhaahda maxaa qalabka laga hortagi waayey ee mudaaharaadka laga hortagayay ma haysano awooddeedana marihin markaa wixii dhacay iyo dadkii dhintay waanu ka xunahay waa ka tacsiiray haddana waa ka tacsiirayna ka bacdi markay mushkiladda si adkaatayna ciidanka waxaa mustaagay bannaanka si uu dadka loogu dulqaataa isku dhacay waxaan ku soo gabagabeynayaa arrinta laascaanood waxaan ugu baaqaynaa nabad wadahadal iyo walaaltinimo kormeerka.